الله أن حرست إنجنيري ريسو وحاولها تلمامها لجرها وقرن ماذا مستقبلك وحوها الصومالي هذا مستقبلك أن رادني إنه تلمنت هذا أوقفة وكما أحبنا أنا قبيالد وحجعل هذا الكيسة وحوها ودني وهو أقبل سنة شغول با أو قرن كود درين وغبطه وحسوق الدمي نفتي سه وحام معنا أسمين يسي صومال النمضة يا قرن النمضة وحول هاد دلقاد انت انك لا هدي اللي اسكود درو أنا الهين مرو والبول يسي ما دو وحو أها قفك أوه الرئيو تنازله تنازل دلوغ باهي هاي قف البو صوماليا دل كيدا اني اتنازل شو ايو تصالقوها وحوها آمن انكو شقين مصوغ ماسوغ كو يتوان كيسانو كد مركو دل كو سوال لابطي يمركو جامعة دك بحي مالنا كما انو نيجبين انو دل كيسو اديوغو قويسكي او كبحي waxaan leeyahay waa mahadsantiin waqtigii uu idinka idin la joogi karay idin la noolan karay waxaad ogolaateen inaad ku bixisaan inuu qarankiisa u adeego waa ognahay in habeenno iyo maalmo badan oo aad xaq u lahaadeen inuu idinka idin la joogo oo u adeegaayo qarankiisa waa sababta ay tahay inaan maamusno waa sababta ay tahay inaan aaminsanahay inuu la mid yahay halyeeyadii soo xoreeyay dhulkan ka soo shaqeeyay gobnimada doonka waan ogahay inuusan xoolo idin kaga tagin waan ogahay inaanu guriga ka tagin waan ogahay inuu ahaa qof daacad ah oo iimaan leh laakiin wuxuu idin kaga tagay wixii ugu weynaa oo qoys looga tago sharaf karaamo iyo wadaninimo in la sii xoojiyo oo la sii hayana waxaa laga rabaa qaranka iyo madaxdiisa kuwa hadda jooga oo madaxweynaha ayaa anigu waan ugu horeynayo guddoomiyaha ayaa cid walba oo naga dambaysa maxay ahayd haddii aanu xoolo raadinayn waxa uu raadinayo oo nala ka rabo waxay ahayd kulligeen inaan yeelanno tilmaamooyinkii uu lahaa kulligeen inaan nafteenna soo qadinno allaha u naxariisto injineerka laakiin waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo mar walba oo aan anigii asagu isu nimaado oo culays u jiro wuxuu dhihi jiray ra-iisul wasaare waa inaan ilaahay ku shukrinaa meesha aan ka nimid iyo meesha aan joogno anigoo raacaya wixii inooga tegay taariikh iyo tilmaamo waxaan leeyahay waa inaan ilaahay ku shukrinaa aqoonsanaa meeshii aan ka nimid ogaannaa meesha aan joogno laakiin aan aqbalnaa inaan dagaalka sii wadayno inta ay naftu nagu jirto inta qof naga mida uu nool yahay inta aan gaarayno taariikhdii iyo tilmaamihii uu nala rabay yariisow ugu dambayntii halkan waxaa soo istaagay ilaahay ha barakeeye caruurtii uu ka tegay yariisow mid ka mid a tusaale kale oo iyana ah taariikh iyo tilmaamo ka sokow shaqadii isaga iyo marwadiisu ay geliyeen allah barakeeye caruurtooda ayaa halkan ka muuqata inuu sidoo kale nooga tegay haliyey cusub waxaan leeyahay ilaahay ha u naxariisto jannada ha ka waraabiyo qabrigiisa ha u waasaciyo waxaa kaloon leeyahay inteenni la shaqaysay aan u duceyno aan nacafinno ugu dambayntii shaqaalaha gobolka banaadir qof walba oo gobolka ka shaqeeya oo raba inuu u hiiliyo yariisow waxaa la rabaa inaad ugu hiiliso inaad sii labanlaabto shaqadii aad haysay.